Soomaaliland qaran shan iyo labaatan jirsaday weli si aan haynin aqoonsi caalami ah oo ka mid dhiga qurumaha adduunyada walow doorashooyin kala duwan oo ku saleysan hab nidaameedka dimuqraadiga ah ay ka dhaceen Soomaaliland laguna doortay madaxweynayaal kala dambeeyay sidoo kale lagu soo doortay golayaasha wakiilada iyo deegaanka walow Soomaaliland ay ka hanan qaatay dowladnimo iyo nidaam kala dambeeyay bulshaduna waxa kaliya ay ku naalootaana ay tahay nabadgelyo waxna lagu barto laguna seexdo haddana waxa xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyay aragtida guud iyo tan gaar ahaaneed ba muuqata inay ku kala fog yihiin oo hagar bixida baadikoobka sanadkii 2020aad Soomaaliland weli ku raadinayso sida ay uga mid noqon lahayd qurumaha adduunyada ee la aqoonsan yahay haddii aynu soo qaadano xukuumadda madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin heerka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ka taagneyd ayaa ah mid si muuqata marba marka ka sii dambeysa u sii korayay waxaana jiray xafiisyo diblomaasiyadeed oo tiro badan oo Soomaaliland waqtigaasi ay ku lahayd in badan oo ka mid ah wadamada caalamka sidoo kale waxaa xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin jiray saaxiibo caalami ah oo ka koobnaa inta la og yahay tiro ahaan 13 xubnood kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Soomaaliland Friends isla markaasina uu garwadeen ka ahaa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska oo magaciisa la oran jiray Alan Michael sidoo kale xilligaasi xukuumaddii talada haysay waxay ku guuleysatay dhinaca arrimaha dibadda inay beesha caalamka ku qanciso sidii loogu soo diri lahaa guddi xaqiiqo raadis ah oo ka socda wadamada midowga Afrika waxaana xilligaasi guddidaasi xaqiijiyeen in arrinka aqoonsiga Soomaaliland uu ka duwan yahay kuwa Afrikada kale loona baahan yahay inaan loo marin dariiqyadii kuwa kale ee ka horreeyay loo aqoonsaday xilligaasi xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin walow laguba dhaliili jiray dhinacyada waxqabadka gudaha haddana waxaan shaki ku jirin in mudaxileedkii xukuumadda madaxweyne Riyaale siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland baadikoobka aqoonsiga iyo xiriirka beesha caalamka intuba ay ahaayeen kuwa mugdi iyo madmadow ka dheer yahay sidoo kale dalalka deriska la ah Soomaaliland waqtigaasi waxay ahaayeen kuwa xiriir iyo saaxiibtinimo qoto dheer ay la leedahay Soomaaliland kadib kulkii talada Soomaaliland uu la wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay oo madaxweynaha haatan talada haye waxa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda marba marka ka dambeysa isa soo tarayay hoos u dhac diblomaasiyadeed waxaana sii yaraanaya xiriiradii saaxiibtinimo ee Soomaaliland la lahayd wadamada caalamka kuwa daneeya iyo kuwa aan iyagu daneyn labadaba waxa iridaha loo laabay in ka badan sida loo ogsoon yahay 11 xafiis oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliland ku lahayd adduunyada kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xafiisyada Soomaaliland ku lahayd wadamada South Africa Afrika, Ghana, Belgium iyo kuwa kale waxa sidoo kale xukuumadda haatan talada haysa ay lumisay saaxiibadii tiradoodu ka koobnay 13-ka ee muddo badan ku soo hawlana meel marinta marun sidii Soomaaliland caalamkeedu uga baban lahaa qaramada midoobay sidoo kale xukuumaddu waxaanay halkeedii ka qaadin dadaaladii iyo fikradihii wax ku oolka ahaa ee guddidii xaqiiqo raadinta ahaa ee ka socday midowga Afrika ee Soomaaliland mararka badan isaga soo daba noqday dadaaladaas iyo dariiqyadii ay raaciyeen xukuumadda talada haysa ka hor waxaa beddelkoodii noqday in dhabo cusub xukuumaddu u jeexdo raadinta aqoonsiga Soomaaliland kaasi oo noqday in furitaankii taariikhda Soomaaliland markii u horeysay iridaha loo furo wadahadallo dhexmara Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaasi oo badankoodu ka qabsoomay wadamada Turkiga balse aanay ka marnayn kana dhacay sidoo kale wadamada Ingiriiska, Stoke Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti bilow iyo dhammaad gucla orodkii xukuumadda madaxweyne Siilaanya u gashay suurtagelinta wadahadallo dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo wax ka dhaca mooyaan waxay soo kordhiyeen la arag isla markaasina fashil lagu soo afmeeray dadka iyagu siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliland ka faallooda ayaa ah kuwo aaminsan in xurka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ee xukuumadda madaxweyne Riyaale ay ahayd aqoonsi raadis beegsigiisu yahay beesha caalamka balse mucda siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda madaxweyne Siilaanya ay tahay baadigoob mashaariiceed walow madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanya dadaallo fara badan u galay haddana dadaallada iyo isku day kasta oo la sameeyay wuxuu noqday mid aan dhaafsiisnayn wasiir lagu bedelay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland muddada xukuumaddani xilka haysay waa wasaaradda kaliya ay isaga kala dambeeyeen xilalkeeda tiro isleeg waa 3 wasiir iyo 3 agaasime guud haatan muddo xileedka xukuumadda oo 5 sano dhamaatay waxa misana gabaabsi ah muddo kororsiimadii ku idlayd 22 bilood waxaana dadku si weyn wax isaga weydiinayaan xilligan waxyaabaha ay soo kordhin karaan guddida warmaqabtada lagu wada magacaabay ee baadigoobka aqoonsiga Soomaaliland oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo toddobaadkan gudihiisa dikreeto ku magacaabay Cabdirsaaq Teera Star TV Hargeysa